Dei sei wa konton iyo labo sid waxay kala noqdeen professor Abdul Qadir Muhammad Shirwa wuxuu hore 41 general Muhammad Nur Galal wuxuu hore 8 waxa halawday 3 konton iyo labo saas daraadeed waxa ku guuleystay professor Abdul Qadir Muhammad Shirwa ana si kal iyo laaba inaan professorka ugu hambalyeeyo guusha weyn oo ka gaaray maaragtay tartankii aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa garanaysaa waan ku taageerayaa wixii uu iga baahdana oo tabar iyo taagba diyaar baa u lahaa assalaamu calaykum